من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة فبالجهالة قد خابت مساعينا من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة فبالجهالة قد خابت مساعينا غابت مناقبنا واسود حاضرنا وأوشك صلى الله عليه وسلم على نعم الحمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمتي وأتشانس وفرصة إلهي تبارك وتعالى إن السيء وهبة الله تبارك وتعالى إنه نكمل علينا أي واجب تاي رمضان إنه نسوق عرسي نوفي وعافية القبنا يورون تي تشانس كاس أروك سنتهين إن بدن أو ذاتك مسلمين تهاي والسنة كي هراء إن الله صومي إلو أين هلين تشانس كاس سقا ومان تقب قبورت أي كتيران أو غيريودين إنه إلهي تبارك وتعالى إنه مر لواد شانسكا إن السيو والصدحات إن السيو والنعمة أذوي وي وعدعي كرته والسروب كرته إن المركلة رمضان دمك صومرين والسنة كان صوص صعدة ضدك صفرية تجية رحلة دي آخر فولة هنا تكمل تهاي يا سورة بكت سياسة رادي بعدما يدعى كرتينو يا تشانس كوجود تشانس كيو كوجود دم بيجي أي سورة بكرتينو إلى تشانس كوجا فايدة سنة سير وجود بدن وجود في عن اللغة فايدة سنك خيرات كبشي بركات كذا إن آذان وجود فايدة سنة أم بدنه إلهي تبارك وتعالى باعديسة بشأن إنا كصهي قادرنا صهي إنا أنفعنا سنة كينتي سكالي وأنا معناها أقول مهم سن الصون كاللوتشي ديوه سيد ربيقان يلي تبارك وتعالى كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ألك عفسك أي وحوي هاي حكمة ضئي معناها أقوي وصونك لغا فايدو معناها دون وحوي إن الروح نرش يسبدش ودقنك يسبدلو أخلاق دي يسبدش عبادات كي وحكب بدلو حرير كي ربي أولا لها تبارك وتعالى وحبدا كبدلو صونك ينو معناها كل حل سيال ربا لعلكم تتقون وفايدة ده مهم كأوي وإلهي تبارك وتعالى مركا درتي أصنطه وحكار بين أسكيل أليسه وحك أمرين أتصفي عن أقودته بشا بركيسا اسبد الكاسي وحو السامين دونا بلاها كلا سنتك ونلول اسبد الشيء
naftaadii oo taskiyeysay, naftii ood ka adkaatay, iyadii oo bilaha kale aan tukan jirin salaatuleyl, oo aad bartay inay tukato 11 ragcadood, iyadii oo iska cuni jirtay, oo aad bartay inay cuntada dayn karto iyadoo baahan, iyadii oo iska hadli jirtay oo waxay doonto samayn jirtay, oo aad bartay inay aamusto, yani taskiyatu nafsi aad u qiimo badan baa ku jira bisha Ramadaan. Naftaada markay taskiyeyso oo daahiriso oo naftii aad ka adkaato oo Allah tabaaraka wa tacaala kaaga kaalmeeyey Ramadaankaas iyo jidayntiisa iyo soonka lagugu kaalmeeyey, qiyaamka lagugu kaalmeeyey, waxaad Ramadaan ka baxaysaa adoo marka naf waxoogaa layliyan wata, naftaadii oo layliyantay oo wax qabsatay, la qabsatay khayrka oo taacada qabatintay, shar badanna ka fogaatay, ayaad Ramadaanka ka baxaysaa. Sahaydaasaa marka kula soconaysa laga yaabo noloshaada fil mustaqbal inay wax badan ka bedesho. Haddayna sidaasi dhicin oo Ramadaan uusan nolosheenna wax badan ka bedelin, macnaheedu waxa weeye soonkeenna iyo salaadaheenna waxbaa ku jira, khalal baa ku jira. Saas daraadeed ayaa waxay dhihi jireen culimmada salafku ridwaanullaahi calayhim, haddaad rabto cibaadada in laga aqbalay inaad garato, cibaadada in laga aqbalay calaamada lagu garto waxaa ka mid a markii cibaadada waqtigeedii dhammaaday kadib in noloshaadu isbedesho. Waa soo xajiday xaj kadib haddaad isbedeshay oo xagga khayrka u badatay, waxay calaamad u tahay cibaadadaadi in la aqbalay. Ramadaan baa kuu galay oo kuu dhammaaday, haddii noloshaadii ayna wax badan iska bedelin, soonkaagii iyo cibaadadaadii wax badan khalal baa ku jira. Wahaakada taasaa marka la doonaya inaynu ku baraarugno oo nafta aan meel adag gaarsiino oo aan taskiyeyno oon daahirino oo khayrka aan barno, xumaantana insha allahu tacaala aan kala dagaalano. Macnaha muhimka ana inaan soonkeenna ka faa'iidaysano, waana midka keenaya ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo dami dhaafo. Xadiis nabi baana tilmaamaya sal allahu alayhi wasalam, xadiidka kacab ibnu cujra imaam xaakim mustadraga uu ku soo saaray, ruuxii ramadaan usoo galo oo ramadaan dhammaado isagoon loo dami dhaafin, ruuxaasi waa ruux la fogeeyey, waa ruux habaaran, waa xagga rabbi buu ka habaaran yahay, malakul jibriil baa habaaray, nabi maxamedna aamiin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay ilaahay hadduu jaaniisku siiyo ood jaaniskii qaadan weydo ood ka faa'iidaysan weydo, waxa weeyaan wala in kafartum ina cadaabi la shadiidu ah, nicmada haddii lagu siiyo ood ka shukrin weydo, qaadan weydo, ood qaabili weydo, oo sidii la rabay aad uga mahad celin weydo, ilaahay waa kugu ciqaabaya tabaaraka watacaala. Markaasay nicamkii waxay isu bedelayaan niqam, yani halaag iyo imtixaan iyo dhib bay kugu noqonaysa. Marka aynu faa'iidaysano insha allahu tacaala nicamkaas, aan ka faa'iidaysano nicmada ilaahay ina siiyey, aan ka shukrino oo qalbiga iyo carabka iyo xubnaha intaba aynu ka shukrino ilaahay tabaaraka watacaala bisha barakeysana inoo soo gashay, aan hadda dhexda kaga jirno taqriiban ba niskeed ay sii dhammaanayso, aynu inta inoo hadhay juhdiga iyo dadaalka aynu siyaadino kordhino, khaasatan waxaa inoo soo socda 10-kii dambe ee bisha oo ilaahay tabaaraka watacaala habeenadiisa ugu fadli badnayd, habeenkii yani laylatul qadrina ay ku jirto. Marka jaaniskii qayb baa inoo soo dhaafay, qaybta dambena waa qaybtii ugu muhiimsanayd, inaan marka waxa weeyaan guntiga dhiisha isaga dhigno oo aan aad iyo aad u xaydano oo aad iyo aad aan u dadaalo oo siyaadino wixii aan horay u haynay labanlaabno, ilaahayna waafajiyo tabaaraka watacaala siduu fursadan inoo siiyeyna ha ina waafajiyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn faa'iidaysiga ugu fiican. Jazaakum allahu khayra wa baraka fiikum wassalaamu calaykum. marka waxaa aqoontay dad mana la qabo in uu nool yahay iyo in kale, marka maxaa loogu tashanayaa si hooyadiisii loo dhaxlo? bismillaahi raxmaaniraxiim. Haddii ay dhacdo inuu ruux la waayo oo ruux lumo oo raqdiisii iyo ruuxiisii midna aan la helin, waxaa loo baahan yahay
ehelka ruuxaas xaaskiisa caruurtiisa dadka ehelka u ah in arrinta ay u geeyaan qaali sharciga maxkamad sharciga la geynaya maxkamaddu marka waqti bay qabanaysa ilaan xaas baa ku tacalluqda oo u baahan in xukum la siiyo loo taliyo yacni wax weeyaan ma xanibnaanaysaa intee bay xanibnaanaysaa ma fasaqmaysaa goormay fasaqmaysaa xoolaha ku tacalluqo oo dhaxal ah axkaam kaloo badan baa ku tacalluqa marka waxaa loo baahan yahay in qaali loo geeyo maxkamad sharciga la geeyo maxkamaddu marka duruuftay darsaysaa way qiimaynaysaa kadibna waqti bay qabanaysaa waqti bay qabanaysaa ku salaysan yacani duruufta uu ku lumay ee lagu waayey afar sano miya saddex sano miya shan sano miya toban sano miya waqti bay maxkamaddu qabanaysaa maxkamaddu markay waqtigaa qabato kadib oo waqtigii dhammaada haddii war laga waayo markaasay bilaabaysaa inay ka soo qaado ama ay xukunto ruuxaasi ruux dhintay baa laga soo qaadaya halkaasaa marka waxaa bilaabanaysa in haweentiisii markaas sida ay ciddo tirsato sidii haweenay laga dhintay oo kale u ciddo tirsato xoolihiisii uu ka tegay markaa la dhaxlo wuxuu qaadanayaa marka xukun ruux dhintay oo kale wixii intaa ka dambeeya uu qaadanaya waa si laga maarmaan ijraa'aadka iyo broseskaasi inuu maro qaali sharciga iyo maxkamad sharciga inuu maro haddaan hadda ka hor la marinina waa in hadda la geeyo oo loo geeyo keeska maxaakimta sharciga loo geeyo iyagaa markaa garanaya qaabka yani ula dhaqmi lahaayeen ama jidka ay marinayaan wallahu aclam bismillahi raxmaan raxiim su-aashaasi aada bay u badan tahay soo noqnoqodkeedu laakiin waxaan isleeyahay dee mar walba dad cusub baa jooga oo aan maqlin ma waxaa dhici karaysa inay masaladu jawaabo kala gedisan baa laga bixiyaaye inay qaar maqashay baa laga yaabaa qaar doonayso waxaa dhici karta wadaad bay ka maqashay wadaadka kale ka maqlinaysalaad intu waa suloobi karta masaladu waxa weeye waa masale khilaafiya laga soo bilaabo ilaa xilligii saxaabada ilaa maantoon joogno masalada layslama meel dhigin in laysku khilaafana waxaa keenaysa adilada la deliishanayo ee dhinacyuhu kala deliishanayaan ayaa laysku haystaa sugnaanteedana waa laysku haystaa qaar badan waxaa kaloo laysku haystaa macnaha ay ku tusaysana waa laysku haystaa qaarna xagga thubuudka layskaga haystaa layska khilaafsan yahay qaarna xagga dilaalada iyo macnaha ay ku tusaysaa laysku khilaafsan yahay taasaa keentay marka culimmadu inay ku kala aragti gedisnaadaan badankood waxay qabaan waa sida jumhuur ulfuqaha ay qabaane kaba gabadha caadada qabtaay in aysan qur-aanka taabanna karin akhrinna karin waa siday u badan yihiin waay ra'yi kala jiro oo fuqahada qaarkood ay qabaan oo dhahaya way akhrin kartaa wayna taaban kartaa ra'yi kaloo saddexaad baa jiroo dhahaya akhrinta way akhrin kartaa laakiin taabashada maya ra'yiga dambe baana ila xoog badan oo inay akhrin karto haddii kor ka akhrinayso oo ayna markaasi misxafka taabanaynin way akhrin kartaa laakiin misxafka taabashadiisa maya oo lama ogola daahirka xadiidkii nebiga sallallahu alayhi wasallam laa yamassu alqur'aana ilaa daahir daahirkiisa ayaa laga faa'iidaysanayaa masalada taabashada marka la yidhaahdo inkastoo isaga laftiisa xadiidka sugnaantiisa laysku khilaafsan yahay haddana waxa weeyaan ixtiyaadku wuxuu ku jiraa in aynan taabanin amaa masalada akhrinta qur-aanka inay akhrin karayso wax cad oo sugan oo ku soo arooray ma aan garanayo bal daahirka axaadiis kale baa waxaa laga fahmayaa in ay qur-aanka akhrin karto sida xadiidkii caaisha radi allahu canha uu nebigu ku yuhi sal alay wasalam iyadoo xajka camaashiisa ku jirta ama xajka iyagoo tegay caadadu ku dhacday sanadkii xajat lwadaac ee nebigu ku yidhi sal alay wasalam ifcalii kamaa yafcalu lxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt wixii xaaji sameeyo oo dhan samee laakiin kacbada un ha dawaafi xaaji waxyaaluhu sameeya waxaa ka mira qur-aanka inay akhrin karto waa ka mid
wax soo reebayana lama hayo. Waxaa ka mid ah xadiis kaleeto oo tilmaamaysa ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala inuu nebigu xilli walba ilaahay xusu jiray, kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani, waxaa soo gelaysa xaaladda uu janaabo qabo, janaabada iyo xaydkuna xawunkan isaga ah way isaga dhow yihiinoo waa isku mid. Adiga markii la fiiriyo xagga adilada sharciga ah, taqriiban waxaan isleeyahay waxaa roon ra'yiga dhahaya ma akhrin, waxaan ujeedaa ma taaban karto, laakiin way akhrin kartaa hadday korka ka xifdisanta. Wallahu aclam. gabad ayaa waxay noo dhiibatay dahab badan, waxayna noo dhintay xilli hore oo aada u fog, magaaladana way ka tagtay meel aan kala xiriirnaa ma garanayno. Dahabkaasi maxaan ku samaynaa sheekh? Bismillahi irrahmaniirrahiim. Dahabka waa ammaano laydiin dhiibtay, waa wadiica, ammaanadana waa in la xifdiyo. nabiga sal alay wasalam xadiis baa ka sugan uu leeyahay laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Ruuxaan ammaano lahayn iimaan ma leh, ruuxaan ballan lahaynna diin ma leh. ammaanada marka in la xifdiyo oo la ilaaliyo, ammaanaadku suurooyinka ammaanadu waa fara badan tahay noocyadeedu, laakiin waxaa ka mid a haddii xoolo lagu dhiibto, xoolaha inaad ilaaliso oo aad ku ilaaliso meesha lagu ilaaliyo xoolaha la midka, xagga curfiga iyo caadada marka la fiiriyo, xoolaha la midka meesha la dhigo waa inaad dhigtood ku ilaaliso ilaa aad ciddii lahayd gacanta u geliso. Ina allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ilaa ciddii iska lahayd aad gacanta u saarto. Ayib, ciddii lahayd haddii la waayo ammaanadiina agtaada ay taallo, maxaa xal ah? Waxaa xal ah waa inaad raadiso si alla si aad ku baadi goobi karto ku baadi goobto. Haddaad qabiilkii garanayso qabiilkii ku raadiso, haddaad jid kale garanayso ku raadiso, haddii laga quusto waa in noqoto ruuxaasi waa ka samir, wakhti baana la raadinayay lamana hayo. Xoolihii markaa waa loo sadaqaynaya, waa loo sadaqaynayaa oo waxaa loogu bixinayaa masaalixda iyo danaha caamka. Xoolaha jidka xaaraamta lagu kasbado in badanoo ka mid a, sida kuwa ribada ku yimaada, kuwa dumarka jidhkooda ka ganacsada ku yimaada, kuwa mathalan dariiqyada noocaasa ku yimaada oo dhan, kuwa ku yimaada muxaramaadka laga ganacsado sida qaadka iyo khamrada iyo wixii la mid a, masaalixda iyo danaha caamka lagu bixiyaa. Xoolihii cid iskale la waayo oo maaligii iska lahaa majhuul uu noqdo ama la garan waayana, iyagana waxaa lagu sarfiyaa danaha caamka ee muslimiinta lagu bixiyaa, isagiina sadaqay u noqon muslimiintii walaalihii ah baa ka faa'iidaysanaya. Yacni waxa goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, jidadka, biyaha iyo ceelasha, meelaha caamka ee muslimiintu ka faa'iidaysanayaan baa lagu bixin. Yacni waxa khaasatan tan haddaan ka hadlaynoo kale, masaajidda waa la gelin karaa oo waa loogu dari karayaa, marka waa loo sadaqaynayaa haddii la waayey oo laga quustay. Laakiin inta laga quusanayo waa in ammaanada la xifdiyo oo la ilaaliyo weeye. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum sheekh. Gabar safartay marxam la'aan, waxay shaqayso maxaaraam baa mise waa seex uu keenaa? Nabigeenna sallallahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi uma bannaana haweenay ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan inay safarto ilaa wa macaha duu maxram, inuu maxramkeeda la socdo mooye. Arrinta iyada ah waa xukum sharci ah, maslaxo aada u weyn baana ku jirta in la ilaaliyo. Markii laga tilaabsadana mafaasiid fara badan baa imaanaysa, markii la khilaafo mafaasiid fara badan baa imaanaysa. Cirdiga iyo sharafka iyo qiimaha gabadha muslimadda ah baa la ilaalinayaa, fasaad iyo waxaa laga hortegayaa, faaxishay xumaan baa laga hortegaya. Xukumku waa xukum sharci oo go'an, haddana waa wax la fahmi karo oo xikmadda iyo maslaxada ku jirta, waa wax la fahmi karo. Gabdhaha muslimaadka marka inay ilaaliyaan, allaahuma inay duruufa timaado
cudurdaar shareecadu ogoshahay mooye, laakiin asal ahaan in axkaamta shareecada la ilaaliyo danteena ku jirta. Hadday gabadhu safarto ama ha u safarto ganacsi ama safar caadiyaba ha gasho ama dano kaleba hafasafirta ha u safarto iyadoo maxrum la-aan ah, safarkeedu horta waa safar khaldano dembi baa ka soo gaadhayo. Waxay gashay macsiye iyo dembi bay gashay oo toobad u baahan ilaahay inuga soo laabato oo ilaahay dembidhaaf weydiisto. Laakiin tasarufaadka ku dhisan safarka isaga ah oo maalan ganacsi ay soo ganacsatay, cibaada ay safarka ku soo gudatay oo xajkii oo kale ah, waxa ku dhismaye ka dhalanaya la dhihi maayo waa xaraan. Cibaadadii iyo safarta ay ku gudato waa sax, ganacsigii ay ku samayso waa sax, wixii ay faa'iido waa faa'iido saxa, marka ma saamaynayso wixii cibaadaad iyo mucaamalaad ay samayso. Intaa safarta khaladka ay ku jirtay way asaxaysaa, laakiin weli waxaa saaran safarkaad gashay baa khaldan eh. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam. Akhlaaqdiisa ruuxu wuxuu ku wanaajinayaa kow, horta inuu barto akhlaaqda wanaagsan iyo midda xun inuu kala barto oo kitaabka Allah iyo sunnada Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ka barto. Gaar ahaan akhlaaqdu diinteenna qayb muhiimay kaga jirtaa, bal risaaladii Nabigeenna sallallahu alayhi wasallam loo soo diray, lala soo dhiibay, loo soo dhiibay, qayb muhiimay ka tahay akhlaaqdu. Laakiin Nabigeenu yiri sallallahu alayhi wasallam, innamaa bu'ithtu liutammima saalixa alakhlaaq, waxaa la ii soo saaray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda middeeda wanaagsanaan dhammaystiro baa la ii soo saaro, la ii soo diray nabigu sallallahu alayhi wasallam. Marka akhlaaqdu qayb muhiimay diinta ka tahay. Ilaa nabigu ka yidhaahdo sallallahu alayhi wasallam, addoonku akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa darajata saa'im alqaa'im, ruux habeenkiina salaad u taagan maalinna sooman, darajadiisoo kale uu ku gaadhayaa ruuxu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani kafadda xasanaadka ee aakharo wax la saaro waxa ugu culus weeye, sida nabiga ka sugan sallallahu alayhi wasallam. Marka akhlaaqda wanaagsan waa midda, waana midda rabbigeen nabigiisa sallallahu alayhi wasallam uu ku ammaanay, wa innaka la'ala khuluqin cadiim. Aisha markii la weydiiyey kayfa kaana khuluqu rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam, nabiga akhlaaqdiisu seebay ahayd, waxay tidhi kaana khuluquhu alquraan, haddaad qur-aanka akhridaan nabi maxamed akhlaaqdiisii qur-aanka unbay ahayd. Marka qur-aanka iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam horta inaad akhlaaqda ka barato, maxay tahay akhlaaqda wanaagsan, waa qodobka koowaad. Marka labaad, akhlaaqdu waa laba wax ilaahay dadka qaarkood dabeecad u siiyo oo dad baaba ilaahay ku abuuraaba dabeecad akhlaaq wanaagsan ku abuuraa, ayagoon xataa waxba baranin. Yacni ammaanay leeyihiin, waa dad run, waa dad dhowrsoon, waa dad afgaaban, waa dad ilaashan. Yacni akhlaaq waxaa jirta qaar ilaahay dad badan uu siiyo, xataa gaalada qaar la siiya, qaarna waxaa la yidhahdaa waa muktasab oo ruuxu shaqo uu shaqaystay iyo dadaal baa ilaahay ku siiya. Oo maalan yacni sidaada waxaa tahay kaba suuqaad laguma siinin, akhlaaqda runta laguma siinin, xoogaa warkaagu galabgalab iyo markaad sheekaynayso inaad sheekada ku xaradhabeen iyo xoogaa inaad alifta iyo yacni waxbaad ku ibtilaysantahay. Laakiin ama sabir yari baaba ku hayso, adkaysiba ma lihidba, wax yar uma sabri kartid. Akhlaaqda noocaas ama dhowrsoonidii baa waxoogaa si wax ka yihi. Taasoo kaleeto marka waxay ku imaan kartaa inaad isbarto ood xoog naftaada ku barto oo aada dadaal ku bixiso. Yacani waxa weeye waa tii nabigu sallallahu alayhi wasallam, yacni man tasabbara yusabbirhu Allah, yacni ruuxii sabirka iska raadiya oo isku qasba oo naftiisa ku laylya, ilaahay baa sabirka tabaaraka wa tacaala waafajinaya.
ruuxii cifada iska raadiyo cifada aad u raadiya oo dadaal ku bixiya ilaahay baa tabaaraka watacaala cifada siinaya wahaakada inaad dadaal la timaado oo wixii kaa maqan aad raadiso oo juhdi iyo dadaal adag aad ku bixiso naftaada aada laylido waa qodob isagana muhim aweyn waxaa ka mid ah asbaabta inaad maalan dadka war wanaagsan ee akhlaaqda lala noolaato inaad saaxiib wanaagsan samaysato dadka kuwa u akhlaaq fiican aada la saaxiibtood la noolaatood la fadhiisatood la joogto iyaga aada u badato leanna sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh saaxiibkaaga wuxuu yahay buu ku siinayaa waxa uu yahay buuna kaa dhigayaa hadduu akhlaaq fiican yahay akhlaaq fiican baad ka kasban hadduu akhlaaq xun yahayna akhlaaq xun baad ka kasban marka masalatu rufqa iyo zamaalada iyo saaxiibnimada iyo la noolaanshaha iyo la darsidda iyadana waa qayb muhim ah waxyaalaha akhlaaqdaada hagaajin karay ka mid tahay dadkan aada la nooshahay iyo dadkaad la socoto inay yihiin dad akhlaaq wanaagsan akhlaaqda wanaagsan waxyaalaha aad ku heli karto waxaa ka mid a inaad in badan akhridood fiiriso dadkii wan wanaagsanaaye akhlaaqda lahaan jiray si yarkoodii inaad akhrido yacni asxaabu lakhlaaqi alfaadila yacni culimmadii raggii dumarkii khiyaartii saxaabadii taabiciintii culimmadii dadka haddaad akhrido si yarkoodii iyo noloshoodii haddaad akhrido taraajimtooda wax aada u far badan baa kaaga kordhay wax aada u far badan ayaa kaaga kordhayo noloshaadii akhlaaqdaada saamayn badan ku yeelanay waxaa ka mid a akhlaaqdaada inaad hagaajiso asbaabta keeni karta inaad ilaahay muraaqabayso yani masalatu lixsaan oo ah yani ilaahay tabaaraka watacaala inaad mar walba ula dhaqanto sidii adigoo arkay oo kale maxaa yeele haddaadan arkaynin isagaa ku arkay inaad mar walba marka rabbi muraaqabadiisa ku dadaasho sidaas daraaddeed akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aad ugu dadaasho asbaab badan baa marka jirta oo kuugu kaalmayn karta akhlaaqda wanaagsan ama salaada iyo cibaadaadka seen ugu khushuucaa waxaad ugu khushuucaysaa salaada waxaad imaanaysaa oo soo gelaysaa adigoo marka horeba iska soo fududeeyey wixii ku mashquulin lahaa oo maalan ka mid ah adoo gaajaysa oo cunta kuu taallo cuntada ku hormar baa lagu yidhi adiga oo saxaradii ama kaadidii ay ku riixriixayaan oo la dagaalamahayo oo iyaguna ku riixayaan adna aad riixayso salaada ha gelin hayale dhinaca kale aad u mashquuli adigoo hurdaysan oo lulmaysan oo waxaad akhrinaysaba aadan garanaynin ha tukanin wahaakada wixii marka khushuucdaada dhibaato u geysanaya ka hor intaadan salaada imaanin iska soo hagaaji waxaa ka mid a meeshaad ku tukanayso wax ku mashquuliya inuusan jirin nabiga sal alay wasalam ambajaaniyadii loo soo hadiyeeyey abu jahm ninkii la yidhahdo usoo hadiyey nebigu iga celiyay bu uhi sal alay slam fa innaha alahatnii min salaati bu nabi uhi sal alay slam yacni waxay iga mashquulisay salaadaydii u celiya derbigiiyo meesha ka horaysa hadday wax xarxardhan oo qurquruxsan oo dhaldhalaalaya ay leedahay dee iyagaad ku mashquuli waa inay waxyaalahaas dhan ruux iska fogeeyo salaada markuu ku jiro waa inuu u bato waxa uu akhrinayo macnihiisa in uu la socdo inaad macnaha garanayso qur-aanka iyo adkaartaad akhrinayso qayb weyn bay ka qaadanaysaa khushuucdaada in aad salaada markaad ku jirto qalbigaagu u bato aakharo iyo qabriga iyo qiyaamada iyo xisaabta xusuusteeda oo beddelkii dukaamada iyo shaqada iyo beerta iyo warshadda uu aadi lahaa waxaa la doonayaa inuu aakharo aado oo aad qalbiga ku celiso waad dhiman qabri baa jira qiyaamaa jirta ilaahay baad hortegi hawl baa dambaysa qalbigu inuu halkaa aado waana macnaha laga afahmayo ee suuratu lbaqara allah tabaaraka watacaala markuu kaga hadlayey yacni laga fahmayo waay marka asbaab badan baa jirta oo khushuucda kuugu kaalmayn karta oo khushuucduna runtii laf dhabar muhimay u tahay salaada salaadaada ajirkeeda aad helayso waxay ku xidhan tahay qiyaasta aad ku khushuucdoba ajir lagaa siinaya qiyaasta salaadaada aad khushuucday hadday tobankiiba hal tahay salaadaada tobankiiba hal baad ka helaysa hadday tobankiiba laba tahay tobankiiba labaad ka helaysa kolba khushuucdu inta ay tahay ayaa salaadaada ajirkeedu dhannaanaya in lagu dadaalo ayay runtii muhim tahay waana masale u baahan runtii in kelimo madax bannaan iyo muxaadaro laga jeediyo kayfa takhshac fi salaah wallahu aclam
haddii ay masalo jacayl tahayna wax la jeclaado ilaahay baa ugu weyn, wax la jeclaado allah baa ugu weyn tabaaraka wa tacaala. waladiina aamanuu ashaddu xubban lillaah, cid kastood jeceshahay haddaad ilaahay soo hor istaagto tabaaraka wa tacaala, haddaad allah soo hor istaagto qalbigaaga ciddaad jeclayd waa in uu ka weynaado ilaahay jacaylkiisu tabaaraka wa tacaala iyo muraaqabadiisu. nabigeenna sal alay wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah uu ilaahay ugu ducaysan jiray, weydiisan jiray, allahuma inii asaluka xubbaka wa xubba man yuxibuka wa xubba kulli camalin yuqaribunii ilaa xubbik, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga iyo cid kastoo ku jecel inaan jeclaado iyo camal kasta oo jacaylkaaga ii dhoweynaya inaan jeclaado, camal kastoo jacaylkaaga ii dhoweynaya inaan jeclaado. marka hadday masaladu masalo jacayl tahayna waxaa la doonayaa iyo ruuxa kalgacaladu hayso ama waalid ha noqdo ama saaxiib ha noqdo ama mid xidhiir guur idin dhex maray ha noqdo iyo sheeko guur ha noqoto midkay dooniba ha noqotee, haddiiba salaad ay noqoto iyo khushuucdeeda waxaa la doonayaa in ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qalbigaaga ku weynaado, jacaylkaagu jacaylkiisuna qalbigaaga uu qaato, cabsidiisu ay qaadato, aakhara iyo xusuusteedu inay qaadato, oo una kaa mashquulinin ilaahay cibaadaadkiisa tabaaraka wa tacaala, salaadaha iyo qur-aanka akhriskiisa iyo wanaagga iyo inuusan kaa mashquulinin. waa midda kale, ruuxu haddii aad jeceshahay oo uu qalbigaaga sidaa ku qaato waxaa la doonayaa waxa qalbigaaga uu u qaatay dhanka fiican basaad ka aragtay. ibni aadamku dhinac fiicanna waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. haddaad dhinac ku jeclaato dhanka kalead ku jeclaanayn, si marka jacaylkaagu waxoogaa uu miisaanka ugu soo noqdo oo aad xadiiskii nebiga sal alay wasalam ugu camalfasho, axbib xabiibaka hawna ma casaa an yakuuna baqiidaka yowma ma, ruuxaad jeclaanayso tartiib u jeclow, ha ku kalax tegin, ha isdaba hamboorinin, tartiib u jeclow, maxaa yeele waxaa dhici karta inuu berri noqdo midaad neceb tahay. haddaad marka tartiib jacaylkii tartiibta ah haddaad weydo, hadda berri waxaa dhici karaysa inaabad muxuu adiga dhanba waa loo waashaay aad waalataaba dhici karta, oo hadda qalbigiibuu kaa qaatay inta xigtayna inuu kaala tagaa dhici karta, inta hadhayna xataa inuu kaa qaato. marka axbib xabiibaka hawna ma, markii horaad tartiibta ka tagtay tartiibso. waxaa kalood ogaataa ruuxani waa bashar bini aadam ah, haddaad ogaan lahayd waxa uu qarsoon iyo jawaanibta uu daciifka ka yahay iyo ceebihiisa haddaad wax ka ogaan lahayd waxaa laga yaabaa xataa inaad inta yartay qalbigaaga ku jirta xataa inaad tufi lahayd baa dhici karta. marka waxaad ku talagashaa ruuxani kaamil ma kaamil maah, waxoogaa buu ku tusay, waxoogaa baad aragtay jawaanib wanaagsan ood ku jeclaadaad aragtay, laakiin waxbaa qarsoon, waxbaa qarsoontaasi waxay ku soo celinaysaa qalbigaaga iyo jacaylkaaga inay miisaanto oy kafadda sax ku soo celiso. sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay jacaylka adduunyada iyo madaahirteeda, caruurteeda, shahawaadkeeda, xoolaheeda, jacaylka adduunyada aan jecel lahay waa inay ka xoog badan tahay mar walba jacaylka aan allah jecelnahay, rasuulkiisa jecelnahay sal alay wasalam, taacada alla jecelnahay, aakharadeenna jecelnahay, taasaa la doonayaa inay ka xoog badan tahay oo inaynan midda hore saameyn ku yeelanin midda dambe ayaa lagama maarmaan. a wabilahi tawfiq.
بسم الله الرحمن الرحيم الله تبارك وتعالى قرآنك الكريم كاوحكوه لي إن الشيطان لكم عدو فاتقذوه عدوا شيطانك عدو بإذن يهي عدو كاركتا ولدق ما سيدي عدو أكلا وقلت لك لأنه عدو جيني شيطانك على ودي سوء وحاقوا بضانو يقشوه وأين روح الدين تيسا ولباتوه كيستوه وماشي الله فبرته إذا كك عيني هدول عروته إن جو ويرير لها وعروته إن جد ماين لها ومصيبة الله جك كمان كرو هدول حولها إن جد قالوا إن جد ماين لها ومصيبة الله جس وكمان كرو لكن مال أن لجك كمان كريم بو إن جد قالوا دين تينوا دين تدلان كوي وحدون يا إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير kooxdiisa wuxuu ugu yeerayaa inay dadka saciira galaya ka mid noqdaan sidaas daraadeed ba sharaacadu waxay ina amartay in aan taxadar ziyada ka qaadano ihtiyaatat iyo dadaal farabadan inaan ka qaadano waxa soo aroortay adkaar farabadan oo qaar quraanka ku yimid oo ilaahay lagaga mangalay wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'id billah وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون نبي صلى الله عليه وسلم حديث تي سوحا كتب من أذكار آذو فربضان الله جحر السحر وهبينك يصبح ذي يقلبتي يحلك استاءتك جحر السحر انكرت كل ذلك واحد المام يسا عدوغا سيديا نستقل على الله هل استي سوحا كم ذا وعلو أن وحبا إنو الرابين راس مال كيننا دولان كوا حد لما مع ذلك علو أن أركي نما السوق سوين أركي إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم السوق يعيدا كيسي قبيل كيسي كوحدي سوي إذن أركان لكن إذنكم أركتان وحلو بأي مركة إن مسلم كو آدوغا تحدره وعلوغا سيدو السوق دعين لها سيعلين لها uga fogaan laha ku dadaalo asbaab farbadan baana jirto lagaga xirsi xiran karo meelaha uu inaga soo galayo waxaa kamida inuu cibaadadii ka waswaasiyo oo uu ku yiraahdaba dahaaradaadii maba asixinba sheekh wuxuu baa iga socdo buulee wuxuu baa iga socdo war maxaa ka socdo baas xilliyada kale uusan salaada ku jirin wax ka socdo male laakiin markuu salaada galo buulee wuxuu baa iga soo daadanahay waxa ka soo daadanayo salaada kaliye ta ka soo daadan waqti kale aan daadanayn wax jira ma asagii baa meesha ka shaqaysanahay oo sidii nabi u sheegay sallallahu alayhi wasallam yaani waxa weeye intuu ruuxa dawada ka afuufo uu leeyahay neef ba ka timid war waxa ka yimid ma jiree yaani afuufkiisii wey bal marka qaarkood wuxuu ku leeyahay kaadi iyo kaayidaad kaayidayba wax meesha ku hadheen oo ka soo daatay iska daahiri dhammaanta dhan waxaan jirin haddaad daahiriso goobaa tukani dadka qaarkood halka intuu ka soo galo buu diinta ka saaraa marka dadmo cibaadaadkii iyo diintii baa culays ku noqon maba wadi karuu leeyahay markaasuu leeyahay wartan culayskeeda igaba dhigba waaba ka dhaqaaqahaya dadka qaarkood wuxuu ka soo galayaa inuu quusad ku rido oo yihahda cibaadadaadaba lama aqbalinba lama aqbalin cibaadadaad waxba lagama yeelinba salaadka lagama aqbalin saka lagama aqbalin xaj lagama aqbalin waxaad haysoo dhan waaba ciyaarba aqbalba ma ahaba oo maxaa xal ah marka ruuxii marka waa murgaya waa gubanaya waa xanuunsanaya wixii buu qaadi kara waaya marka dambena wuxuu leeyahay war wax mar haddaan waxba lagaa aqbalin de waabaad iska ciyaaraysaa maaba danahaaga iska qabsatay ya waxaan waxaad u samaynayso inaad jallo ku hesho cadaab kaga badbaado maahayn oo lagaa aqbalo aqbalkii haddaad weyday oo ujeedadiiyo midhihiiba aadan koosanayn daadar dantaada iska qabso ha tilaabada labaad ee uu rabo inuu kula qaado waxaa la rabaa marka adiga cibaadada ku dadaal intii suurtagal ah shuruudeedii iyo sidii lagugu diray inaad u samayso hadday soon tahay hadday salaad tahay hadday cibaado kale tahay
bay sadaqo tahay sidii laguugu sheegay oo sharacadu u sheegtay inaad ku keeni karto isku day. Haddaad samayso ood sidaa u samayso, aqbalka ilaahay u daah. Hawsha ayaa ku galay adiga. Sheedan muxuu kaaga faa'iidaysanba? War aqbalku hawl ii yaalla ma ahee, ilaahay bay u taallaa. Laakiin waxaan ku qanacsanahay ilaahay naxariistiisu inay waasac tahay. Waxaan ku qanacsanahay addoonkiisu soo dadaalay inuusan ilaahay camalkiisa uusan yacni baabi'inaynin, uusan bilaash ka dhigaynin. Waxaan ku qanacsanahay rabbigay tabaaraka watacaala intaa inuu iiga naxariis badan yahay inaad marka iska fogaysood beeniso warkuu kuu sheegayaa loo baahan. Haddaad se raacdo sax, mid waa laga maarmaan. Cibaadaadka iyo dadaalkaan samaynayno inayna ina gelinin quruur iyo iscajabin iyo isubogid iyo wallaahi anigu ramadaan hal habeen taraawiixdii kama tegin, ahlu jannaan ah, taasina sax ma. Aniga shanta salaadoodba waan tukadaayo dee dadka jannada durdurada ku geli doonaanah, horey baan ka geli doonaa maya. Hays hays mahadinin, camalkaagana ha mahadinin. Mar walba isku tiri inaad weli meeshii laguu diray aadan gaadhin, inaad gaabisay, inaad gabood fashay. Saas daradeed baa saxaabada ridwanullahi calayhim muxuu leeyahay taabicigu, soddon saxaabadii nebiga ka midaan soo gaadhay oo mid walba naftiisa munaafiqnimo ga baqay. Saxaabada waaweyn waxay dhihi jireen yacni waxa weeye naarta in aniga la ii abuuray baad moodaa. Marka ruuxa muslimka inuu baqo munaafaqa isdhigta oo ismahadiya, laakiin muminku waa baqaa. Asagoo baqaya buu haddana dadaalaa, asagoo dadaalaya buu baqaa. Masalada aqbalka marka ilaahay baa iska leh. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cid walba waa uga naxariis badan yahay addoommadiisa. Shaytaanka marka yuusan halkaa kaa soo gelin taacadaada iyo cibaadadaada iyo ku dadaal, warkiisana beeni oo ha rumaysanin asaaliibtii iyo asbaabtii sharkiisa lagaga badbaadi lahaana ee qur-aanka iyo sunnadu tilmaameenna qaado insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiq. waxaan weydiinayaa hooyaday ayaa dhimatay muddo kadib waxaa dhintay aabe. Marka waxaan doonayaa inaan culimmada weydiiyo meerkii ay hooyo ay ku lahayd aabe. Dadku waxay dhahayaan waxaa la isku meersan jiray 44 hees. su-aashu marka waxa weeye xaggee la geynaa meherkii miya, mise aabanba lagu leeyahy? Duqu hadduusan intuu noolaa meherka bixinin, meherku waa dayn lagu leeyahay wey. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla, waa siismo ilaahay baa siiyey, waa xaq ay leeyihiin wey. Ninku intuu nool yahay baa la rabaa inuu haweentan xaqeedii ka xaqbaxo oo day siiyo, meherkeeda siiyo. Hadday noqon weydo waa dayn uu ku dhintay waay. Ruuxana sida nebigu sheegay sallallahu alayhi wasallam, markuu dhinto oo qabriga la geeyo dayntii lagu lahaa buu u xidhnaanayaa ilaa laga gudo, ilaa laga bixiyo. Daynta waxaa ka mida tan hadda aan ka hadlaynaa ka mida daynta waxaa ka mida tan hadda aan ka hadlayno oo ah meherka. Sidaas daraaddeed waa inuu iska bixiyo. Hadduu iska bixi waayo ku geeriyoodo, daymaha lagu leeyahay bay ka mid tahay oo loo baahan yahay dadka qaraabadiisa iyo ehelkiisu inay ka bixiyaan. Caruurtiisii hadduu xoolo ka tegina xoolihiisaa laga bixin, hadduusan xoolo ka tegina waxaa laga bixinayaa dadka qaraabadiisii iyo ehelkiisii caruurtiisaa ka bixinaysa. Haddii la bixiyo xaggee la geynaya? Ayaa qaadanaya, waxaa qaadanaya dadkii dhaxalka hooye lahaabaa qaadanaya. Islaanta meherka iska le, dadkii dhaxalkeeda lahaa ayaa lagu wareejinayaa, ayagaa qaybsanaya, ayagaa dhaxlaya. Waxaa dhici karaysa caruurtu inay noqdaan kuwa aabbahood ka bixiyey meherkii hooyo, isla ayagiina ay dhaxlaan, isla ayagiina ay dhaxlaan, hooyana ayagaa dhaxlaya, aabbana ayagaa deyntii ka bixinaya. Marka in aabbaha deynta laga bixiyo, dayntaasina dhaxal la geliyo, sidaasay noqonaysaa. Wabillahi tawfiq. jazaka allahu khayra. dadku ma maqlaan codka sheekha? dabcan intu koratada nooga imaanaysa waa sii wadaynaa, haddaan istaajinno waqti waa inagu socdo. gabadhan waxay leedahay sheekhow, nin aan la sheekaysto lacagtu isiiyo ma cuni karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة سي تقريبا واحد شره وإن مركا لها ساويو أو شيء كذا جوركو أي صعوتو إن وحلا يساسيو وأنا نوع شو كان سيا كمدة إن يشترى وحن كجرنا يا مركي للسوق هذا سادو قصوشين يعني كيف فهم يا إني أدو بدن تقولي بقى حلك وحوي أنا سيدا صحلا وحوي هذه اللي وضع الروح شيء كذا نحمر يساي أي تهاي شيء كو أن شرع هذا خلاف سنين لقد لقوة هذا الله يا أي تهاي لقد نظيفة وإذا بدر رفع ربنا كم قنت الله وضع الروح أجنبي بكلية هذه أجنبي كليهين وحماشة الله ولا تخضعنا بالقول هذا الدبع سن ومعان وقلبي قصوت شيدنا يا إن ليس يلاهدو مرحلة هورة إن ليس كورسنين وحرام لأن وحي فرأو تهي زينو إيو فاحشي حمام بي فرأو تهي إن بضانو دلن يرادة كميدانا واركو دي حالكا كبلاو دي وابا إيا أبو كبلاو دي ميشو كدن بيه واليقانا ميلوحو كدن بيه كاورد شرف تهدينا دمتاي آخرادو دينا اي قبتاي حالات هاليس وميشا سو كدن بي ميشا حمان تكب الله بتيوحوه ميشا لبكو كب الله وضينا وحو أها كلمات كمرضيسا معمعان إيه اللي اسلاف سنة يوه أيضا اللي اسقبين شرع هذا موافق سنة وانا وحيا لها رنتي هاليس النغان كريا أما السبب النغان كريا إني ضدكو أي حمان قلان أما فاحشو الدين تو دي أخرضو دي أدونكو دي بقبتا إني قلان مركا يعني شركة دا قوركا يوضا الشركي سواء إنو يهميد هفن شراع دا وافقسا لوضا الروحين إس أركان باقو بنان إني وضا هلان باقو بنان تهي لكن وحا إيضان خلط شركة دير وإسكاد دا ديراتا ويضا دم مارتي ألف الليلة والليلة وحل ديش روكت اسكس صعوته محوة هاي النهاية لهاينا وان اسربناؤنا وان اسربنا دي هذا اسربتان واش صعف شرع شكال هذا وضع دير اسكس صعوته يضا لفتيضون معنا وين ملا يضا لفتيض وحيا لها أهل استكيانا بيكم التهاي يحجيرك أنصح سنين حجيرك أنصح سنين بيكم التهاي المهم وحي وننكو وسينا يو gawada ay sheekada guurku ka dhaxayso ama u doonan ama wali ayna iskuursanin wixii uu siinayo laakiin aan fitno iyo fasad sabab u noqonaynin dhibaato male wixii uu ehelkeeda siinayo dhibaato male laakiin xoolo bari lagu xisaabtami doono ma waxa uu saa ugu tala galay xoolo uu bari ku xisaabtami doono ma aha hadii guurki suuroobi waayo inuu yiraahdo da intii sheekadu socotay lacag baan kugu daldalahay halka ay soo dhig warkaasi war saxraayo ba warkaasi war saxsanma allahumma hadad beenu sheegto hadad beenu sheegto oo tiraahdo waa ku guursanay oo ballanka qaado oo uu ku biilo sidii xaaskiisa oo kale calaashani waxaad siisay go'aan ah inaad guursanayso wuxuu ugu tala gashan yahay inaad reerkiisa oo kale walaa aqdi bay u soo dhicin laakiin wuxuu ku biilahay kaana adigoo reer uu noqon doono kale haddaad beenta u sheegto sidaa uu kugu biiro xoolihiisa u ceri ninka laan waad khaayantay soo ma waad khaayantay xoolihiina waad ka urursatay beri nin kalaad raacday oo waad ka tashatay taasoo kale hadday dhacdo waa nin ruux muslima xoolihiisa khayaaniya been lagu qaatay haddiise laakiin adoon muwaafaqo siinin oo ogolaansho siinin sheeko keliya teedin dhex marta uu wax kugu siiyo waxaasi adigu waxaad iska dhahdaa uun farsamo sadaqo uun iska geli ama hadiyad iyo meelaha iska geli sidaas daraadeed haddaynan fasaad keliya dhib kale keenaynin oo ina mafsado kale dabada ku wadanin markaasi wax dhiba uma arko wallahu aclam. gabadha waxay leedahay sheekh waxaan wada socdaa wiil wuxuuna ilayahay aan isgursan
mar laba in ay heerkayga ogaadaan. Ardayna waan wada nahay, waalidaada ayaan la hadlayaa, laakiin ma aqalgelayno ilaa aan waxbarashada ka dhamayno. Wuxuuna qeyb uga dhigayaa in aysan reerkooda hadda guur u ogoleen. Maxaan sameeyaa sheekhow? Aniga waxaan ku dhahaa, haddaan ismaysano waa inaan guri yeeranaa. arrintani way fara badan tahay, da'yartana way ku badan tahay. Mobeelada iyo internetka iyo emailkuna wayba sahleenba, oo tiknolojiyadan imtixaanaadkeeda ayay ka mid tahay. Oo gabdhihii la yidhi guriga ha lagu ilaaliyo, oo weliba guriga qayb ka mida gantoob guriga qayb ka mida xagga kusii asturnaan jir, meel lagu asturaba telefoon iyo internet baa ugu galay, waladuu sidhi. Si kasta haddii loo ilaaliyo, badweyntan iyo waxaana socda runtii waa imtixaan weyn. Imtixaanaadka aada u waaweyn buu ka mid yahay. Gabdhaha muslimaadka waxaan dhihi lahaa, haddii ayd gaadhaan xilligii aada guursan lahaydeen, guurna muxuu ahay aada ku talagashaan, xilliga aada guur ku talagasho insha allahu tacaala nin wanaagsanoo ku guursada waa imaysa. Laakiin inta ka horeysa xiriirka aada samaynaysaan iska daaya. Dhalinyaraad tihiin, musiiba iyo balaayi halkaasay ka bilaabataa, fiiraday ka bilaabataa, hadalkaa ku xiga, ballan baa ku xigta, wada hadal baa ku xiga, wada hadal wixii ka dambeeyana hawsha oo tasaqantaa ku xigta. Aakhiradaadii iyo adduunkaagii iyo diintaadii iyo kulli waa hadlaysay. Markaasaa laga yaabaa haddana murugtii walbahaarka gabadh cafiifad ahayd oo dhowr soonayd, middii marka horeba fasaadsanayd oo hallowsanayd, ayada inay ilmo xun qaado iyo inay hallowda iyo dankama lah, laakiin gabadha cafiifad ee dhowr soon ee sharafteeda ilaashanaysa, in ay xumaan gashaayo waxay ku tahay sidii buur ku soo dumayso kale. Sida nabigu ku sheegay sallallahu alayhi wasallam, ruuxa muslimka ama muuminka markuu dembi galo, dambigii ka anna buur madaxiisa saaran oo soo dhacayso kale uu dareemaya culaysku ay ku hayso macna. Waana tii keentay saxaabada ridwanullahi calayhi maaciz oo kale markay ziinadu ka dhacday inuu nabiga u yimaado sal alay wasalam oo yidhahda rasuul ilaahay idaahiri oo nabigu ka jeesan oo xagga ka soo geli haddana ku soo noqo rasuul ilahi idaahiri, maxaa iga jeejeesane, maxaa gubaya, waxaa gubaya xumaanta ka dhacday baa gubaysa. Oo gabadhii uurka yeelatay iyadana zinada waa tii nabiga u timi sal alay wasalam ti rasuul ilaahay ow innahaa xubla min azina idaahiri, uurkana wada waa uur zini. Ayadana waxa weye nabigu sal alay wasalam yidhi, kac soo nuujiyo ilmaha markaad naas ka goyso igu soo noqo, oo naaskii markay isnoo nuujis maya soo umul buu ku yidhi, ilmaha markuu kaa soo baxood umushay imow, markay umusho bay kusoo noqotay. Markaasuu nabigu yuri sal alay wasalam, kac ka qaado soo nuuji markuu naaskaa ka go-o ii keenata imow. Markii naaskeedu uu ka go-ay iyo iyadoo wada keentay xabad kibisana kusoo gelisay gacanta oo uu cunay, markaasay ti rasuul ilahi okay uu iga kaftoomay halay daahiriyo. Haweenay uur leh intay ka umusho oo ilmo ka nuujiso oy ka goyso muddo intay legwa, waqtigaasoo dhan way ku taagan tahay masaladu gabadha. Gabadha waa ku taagantahay, waa gubanaysaa. Gabadha cafiifadda marka ruuxa muslimka ee dhowrsoon, faaxishada iyo zinadu waa gubaysaa xataa haday ka dhacdo, xataa hadday ka dhacdo waa wuxuu ku gubanaya wa, oo noloshiisii oo dhan baa macnaha waxa isbeddel ku dhacay. Waxaan marka idin dhihi lahaa, xilligay idin gaadha inaad guursataan insha allahu tacaala guur waa imaysaan. Guurka sharafkiisuna waxa weeye in ehelkaaga lagu soo maro, in waalidkaa loo yimaado, ninka wanaagga kaa raba ehelkaaga iyo qaraabadaada inuu soo maro wey, mushkilo ma leh. Xataa haddaad waxbarasho ku jirtaan, inta ehelka loo tago yacni waxa ismeersada ama ismeer mehe isdoono oo doonitaan ha ku ekaato, wixii intaa ka dambeeyana barnaamijka u dibdhigta xilligaad aad yacni waxa weye aqal galaysaan. Laakiin waxa khalad ah xidhiidhadan iska socda ee aan dhammaadka lahayn, ee waalid ka warhaynin, ee da'yartu isku xidhan tahay, ee marka ugu dambaysana nihaayada ay dhici karayso inuu gabadha mustaqbalkeeda ku ciyaaro, isagana mustaqbalkiisa aakhara ku ciyaaro,
daayarta muslimiinta marka waxaan dhihi lahaa khaasatan gabdhaha muslimaadka waxaas ha laga fogaado, dhaqamada noocaas ha layska fogeeyo, waxba kuu tari mayso. Ina waxba kuu tari baan kuu sheegay, nin intuu telefoon kuu soo diray ama email kuu soo diray kaala sheekaystay oo war fara badan kugu akhriyey wuu ku gubay mooye kuma daaweynin, soo ma wuu ku gubay mooye kuma daaweynin. Sababta waxa weeyaan soomaalidu waxay yidhahdeen hadal haan ma buuxiyo, soo ma meel hoo u baahan maadana haddii hadal lagu wado waxbuu ka taraya. War hadalkan macmacaani macno ma leh, inuu dhib kuu geysta mooyaane dheef ma leh, dheef ma leh, khaasatan markay dadku ajnabi kale yihiin. Wuxuu macno leeyahay labada ruux markay xalaal isu yihiin, sax sheekada iyo hadalka iyo dabacsanaanta iyo waa qayb ka mida guriga iyo hawlihiisa ka mida. Ama laba ruuxa ajnabi kale ah waa fasaad, waana xumaan, calaf iyo dheefna laga dheefi maayo. Akhiiranna waxay u badan tahay inuu ku dambeeyo fuxshi iyo zino iyo xumaan iyo sharafkaagoo dhibaato gaadho. Khaasatan gabadha muslimada waxaa la dhihi karaa waa jaanibka khasaaraha ugu weyn xambaarsanaya, asaga waa iska orgi, ninkani waa orgi, waa orgi, wixiisa waa tuuranahaya, waana iska dhaqaaqahay. Laakiin balaayo dhan aday kugu hadhay aakhara marka la gaadho meesheeda. Laakiin adduunka intaad joogtaan dhinacaaga ayaa dhibka intiisa badan u badan doonaay. Ninkan afka macaan ee aftahanka ah ee reemagaalka ah ee baasha kolba dhinac u dhigahaya ee awliya alla isaga kaa dhigahaya khatar khatarta aada moodo ha ku kadsoomin. Waa dabin halis ah, waana dariiq shaydaanku kuu soo mari karo oo diintaadii aakhiraada ee adduunkaa ku fasaadin karo. Jooji iskana daa xidhiirka xid, ciddii guurkaaga baahan guurkayga ma rabta, haa aabbahay baa jooga uta, walaalkay baa jooga uta, waan baqaya. De haddaad baqaysa ninba ma tid raallahow, haddaa waad baqaysaba inaad waalid u tagtaba de guur saxa ma rabtid, soo ma balaayo kale aad rabaa meelaha inaad ka luuqluuqato, nin raallahow dhe. Sheekadaasi marka waa sheeko badan, waana fasaadka ugu fara badan ee da'yarta ku dhex jira. Ilaahay intaad ka baqdaan kana xishootaan xishoodka daa'ima oo akhlaaq wanaagga ku dadaala oo dhaqamada noocaasa ha layska fogeeyo. Wallahu aclam. Jazakallahu khayran sheekhana. Su'aal ku dhawayana waxay leedahay gabadhani wiil ayaan israbnaa, cidda annadana wari nacayn waxayna ku nacayn qabiilkiisa, waana nin muslim oo hootukada, anima guursan karaa waalidkana iima ogale diinta islaamku maxay ka qabtaa arrintaas? Bismillahi raxmaaniraxiim. Nin aan waalidkaa kuu ogolayn ma guursan kartid, warka murtidiisu waa inta. Waalidkaa wuxuu ku diiday baa meesha ku jira, adaa ilmihiisii baa tahay waalidkaa, wanaagna waa kula jecelyahay, wanaagna waa kula jecelyahay. Sida qaalibka ah ee badan, waalidku wuxuu gabadhiisa la rabaa meel wanaagsan inay gasho, maxaa yeele waa jirkiisa qayb ka mid ah. Nin xun uma rabo, nin muxuu ahaayo waxoogaa ay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa u bogi waayaan, diintiisa u bogi waayaan, ninay isleeyihiin xataa adduunya ahaan xataa ma dhaqan karo, tabarteedii ma laha. Waalidku waana kaa taxadar badan yahay. Midda labaad weeye waana kaa waaye aragsan yahay, waa kaa waaye aragsan yahay. Experiencigu waxa weye waa muhim. Sidaas daraaddeed waana nin oo rag rag baa yaqaana, rag rag baa yaqaana. Haddii adiga iyo nin aada isku banaanaataan oo tidhaahdo maya waalidkay oo anaa idinka aqaana dantayda, hadduu ku siri kuwo badan oo la siray mar dambe waagu ku baryay baad ka mid noqon. Yaa waa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay yacni intaasoo maraakiib baa ii socota, magaalada Dubay intaasoo daarood baa iiga dhisan, haye akownada lacag baa iiga buuxda, haye hadda sidan aan ahay, intaasoo jaamacadoodna waan ka soo baxay oo intaasoo PhD baan wataa, haye khalaas wallaahi kani kii la dayn lahaa maba ahaba. Hooyi aabba warkooda ka baxa, berri xaqiiqadii markaad u tagto mise waxa weeye 500 biilka maba haystaba, arooska xataa meelaha looga soo ururiyey saaxiibadii baa u soo ururiyey, waa gooray mindi uus ku tagtay oo xaalay tasaqantay oo meelaad ka noqoto aadan lahayn oo bukurtii kaa jabtay oo waxba ayna kuu fayoobeyn.
markaasa waxaad dhihi allah allah sidan ma moodayn sidan ma moodayn raggii kaa celin lahaa waa kaad ka hoos baxday wa soo ma rag dadkii kaa xaqiijin lahaa waa aabbaha iyo walaalkaa wa ninka wuxuu sheeganayo dadkani waxay sheeganayaan cidda ka baaraandegi ee la xisaabtami waa dadkan hawshaada qayb laga siiyey ee talada wax laga siiyey wa gabdhaha muslimaadka waxaan kula talinayaa dadka waalidkiina ehelkiina weligiina ha ka hoos bixina ayagu wixii ay idinkula taliyaan yeela waxaa dhici kartaa adiga inay kula tahay qabiil baa lagu diidan yahay laakiin ay dhici karayso in asbaab kale lagu diidan yahay asbaab kale lagu diidan yahay laba gooraba waalidkaa ka dambe tu kale weeyaane haddaad tashato oo waalidkaa aad ka tashato ood ninkan raacdo oo aad meelahaaba isaga mehersato meher mehe wax uun yacni dhoodhoob oon saxsanayn oo waalidkaa habaarkaa daba tuuro habaarkaato habeen uu qalbiga kugu qabto ama intuu adkaysan waayaba yidhaahdo bala alla kugu rid yaa arrintaasi culays intee la eg bay leedahay waalidka baryadiisa iyo habaarkiisa lama soo celiyo hadduu ku habaaray gurigaagay ka go-anta caafimaadkaagay ka go-anta ilmahaagay ka go-anta haddiiba ilmo lagu siiyo aakharadaaday ka go-anta inaad marka ku fataashood ku ciyaarto inaad ku ciyaarto arrin wasanka iyo qiimahaale calashaani ninkanaan ku qancay maya waalidku kuma qasbi karo oo guurku kuma qasbi karo aadan raalli ku ahayn cala saxiix adiguna waalidkaa ma gacan dhaafi kartid warkan soomaalidu iska dhaadhicisay oo ah ninku hadduuba gabadhiisa guur u diido wuu wilaayo baxay kadibna hortiisaa lagu guursado warkaasi war saxsan maa mas'alada wilaayo baxu waa mas'alo u baahan ijraa'aad iyo broses inay qaadato qaalli ay marto qaalligu xaqiijiyo ninkani inuu yahay nin gabadhiisa aan guur u ogolayn inuu yahay markay xukunto kadibna ayadu ay tawallido ama weliga isaga ku xiga loo wareejiyo inuu guuriyo halkaasay ku imaan karaysaa ama gabadhiisiibuu ii diiday ta anuguna nin kufu abaan ahay hadduu ii diidayna weliba maaha waa wilaayo baxay sheekhe balugeyso ka soo meherso warkaasi war saxsan ma gabdhaha waxaan leeyahay waalidiintiinna iyo weligiinna iyo dadka mas-uuliyadiinna haya ha ka hoos bixina iyagu wixii a idinkula taliyaanna yeela sidaasaa maslaxadu ku jirtaa insha allahu tacala wabilahi towfiq jazaaka allahu khayra sheekhana gabada waxay leedahay sheekh haddaan rabo in aan ka shaqeeyo cusbitaalka ma qaadan karaa khimaarka keliya iyo shaatiga naarsiga haddii naasiga maxaan u jeedaa isbitaalkaad ka shaqaynayso uu dumar keliya yahay mushkilo male haddiise uu yahay rag iyo dumarba meelay wada imaanayaan gabadha muslimadda xijaabkeeda intay qaadato haddii ka maari mooyda shaatiga inay ka kor xidhato dhib male laakiin waa inaad xijaabkii sharciga ahayd qaadato xijaabkii sharciga ah lugahoodaa la arkaya markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam yurkhiinahu diraacan dhudhun markaa hoosa u dhigeen su-aal kalaa timido waxay yidhahdeen rasuul ilaahi dee markaan jid ka soconno maradii jidhurkay socotaayo qashinkii iyo laga yaabo kaadidii iyo nijaasooyinkiibay maraysaa marka see la yeeli waa iyadana xalkeeda loo sheego waxaa la yidhi wixii ay maradu sii martoo taabato soo meel kaleoo daahira haddana ma sii taabanayso haa middaa dambe dhulkaa dambe daahirkaabaa daahirinaya adiga dan ha ka gelin marka waxaa ka muuqata yacani xijaabka gabadha muslimadda ah waxaa loo baahan yahay inuu jirkeeda wada gaadho masalada wejiga oo khilaaf badani culimmada u dhexeeyo ayadana ay isla ogol yihiin asturku inuu ka fadli badan yahay wejiga qarintiisa inay ka fadli badan tahay qaawintiisu laakiin intaa ma dhaafsiisanto waajib ma gaadhsiisan yahay mise ma gaadhsiisanaa laysku khilaafsan yahay waajib ma gaadhsiisan yahay wejigu mise ma gaadhsiisan taasaa laysku khilaafsan yahay marka xijaabka sharciga ah shuruudihiisa ha la ilaaliyo gabdhaha muslimaadka ilaahay baad u xijaabantihi allah dartii tabaaraka watacala cid inaydin ma saarin yacani rag idinkuma qasbin dowlad idinkuma qasbin nidaam idinkuma qasbin laakiin rabbigiin baad ku raalli gelinaysaa soo ma jirkiinna iyo yacni diintiinnana fasaadkaad kaga ilaashanaysaan ishaasi weerarka abaad iska ilaalinaysaan waranka ah ee waxaad iska ilaalinaysaan muxuu ahaayey in aad ummadda fasaad iyo sabab ugu noqotaan xumaan waxaad ilaashanaysaan sharaftiinna oo
haddii jirkiina ishuu ku dhacdo nin walba uu daawado, waa macno beelaya, waa macno beelaya. Haddii cid walba taabato, waa macno beelaya. Hadduu asturan yahoo qarsoon yahay, nin walba wuxuu leeyahay allow yaa ku tusa, nin walba wuxuu tamaninayaa allow mar un yaa isha kuu saara, soo ma taabasho warkeeda iska badaay, qaali wey marka waa qaali. Laakiin markaad bannaanka soo dhigto oo nin walba ishi ka buuxsado, kii gacan la gaadi karana gacanta la gaadho, de badeecadaadii adaa ku ciyaaray, sudaas ma adaa badeecadaadii rakiis ka dhigay, nin walba taaban karo oo isha la gaadi karo. Marka macno weyn baa ku jira oo cifo leh oo dhursoonaan leh oo sharaf leh oo qiimo leh baa xijaabka ku jira gabdhaha muslimaadka ah. Sidaas daraaddeed ku dadaala xijaabka insha allahu tacaala iyo dhowrsoonaanta, wallahu aclam. qaadku waa xaaraan, horta inuu xaaraan yahayna hadal kama noola, wax hadal kuma jiro, muran kuma jiro. Maqaasida shareecada ee shantaba inuu dilayo ama dhib u geysanayo diinta, inuu dhib u geysanayo caafimaadka iyo nafta, inuu dhib u geysanayo xoolihii, inuu gubayo naf dhib u geysanayo caqligii, inuu dhib u geysanayo nasligii iyo tarankii, inuu dhib u geysanayo, maqaasidul khamsa dhammaantood waa dhibaya, waa khabiis, waa khabiis. wayuxarimu calayhim alkhabaais, waxyaalaha ilaahay naga xarimay waxaa ka mid a waxyaalaha khabiiska ee dhibkooda iyo dheeftooda dhibkoodu badan yahay. marka cuniddiisa xaaraam ah, ka ganacsigiisa xaaraam ah, u shaqayntiisa xaaraam ah, lacagaha oo loo xawilaa xaaraam ah, yani wax kastoo xidhiir la leh waa darooga, waay sida khamrado kale way. mar hadday sidaas tahay, cidda ku ibtilaysan ee muslimka ama dumar ha noqdo ama rag ha noqday, waa in loo naseexeeyo, waa in wax loo caddeeyo. waxaa dhihi karaysa inay jahligii aqoon darro hayso, waa in wax loo sharxo. ruuxa la nool ee ama ilmaha u ah ama xaaska u ah ee biilka ka sugaya ma biilan karaa? Waa su-aasha. Ma la noolaan karaa? Waliba waxay leeyihiin, hadduu ruuxaasi heli karo wax kaloo uu kaga kaaftoomo meel kaloo xalaala ka soo gala, cid kaleeto oo uu la noolaan karo oo kaga kaaftoomi karo hadduu heli karayo, ma aha inuu wax ka qaato, mana aha inuu biisho, mana aha inuu yacni la noolaado. hadduusan heli karaynin wax kale, isagaa unbaa gacanta wax ugu haya. gabadh yaroo hooyadeed la nool weeye, xaas ninkeedii la noolow qaadka ka shaqaysta weeye, waana laga kari waayey. meel kale hadda uga baxaan ama ay kaga kaaftoobaanna ma hayaan. xaaladdaas oo kale waxaa la leeyahay, inta marka baahidaada asaasiga ah intaa uun ka isticmaal, wixii kalena iska ilaali. baahida asaasiga waxa weye waa wixii markaa cunto ahaan iyo cabitaan iyo aradbax iyo hoy, daruuriyaadka caafimaad haddaad u baahato oo halis gasho kale, waxyaalaha daruurigaadka ee nafku celiska ah intaa uun ka isticmaal, wixeeda kalena iska ilaali. min baab aldaruuratu tuqadaru biqadariha, wallahu aclam. sawirka ama kamera ha lagu qaado ama gacanta ha lagu sawiro, asalkiisu waa xaaraam, sida axaadiista nabiga sal alay wasalam ay ku caddahay ama sida axaadiista nebigu caddaynayso. keliya waxaa laga soo reebayaa sawirka laga maarmi waayo ee looga maarmi waayo masaalix iyo dano shareecadu ictibaarisay. masalan, duruus baa lagu gudbinayaa, dacwaa lagu gudanayaa, dad baahan baa duruuftooda la doonayaa in wax lagaga qabto, ciddii wax ka qaban lahayd baa loo gudbinayaa. waxaa looga maarmi waayey dokumenti baa looga maarmi waayey iyo in lagu samaysto sharci. waxaa looga maari waayey masalan dembi baaris baa looga maarmi waayey. wixii sidaas oo kaleeto xaaja keento unbaa la ogol yahay. wixii aan sidaa ahayn wuxuu ku wareegayaa bayna ataxriim waalkaraaha, inuu xaaraam yahay baxti ah
ama uu yahay shay makruuha oo xaaraamta ka yara sokeeya, labadaa midun buu noqonaya. Ninka marka wariyaha ee sawir qaadaha ah shaki ma laha waxa uu qaadaya wax badan oo ka mid ah wax ay shareecadu ogoshahay maaha, wax duruufii xaajo keenaysa oo marka laasimana ma aha. Sidaasi wixii ku soo galana waxa weeyaan waa wax markay ugu yartaa shubha ku jirto hadduusan xaaraamba ahayn. Saas daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa, haddii shaqo kale aad u wareejin kartana guurso, hadday shaqadiisu taa uun tahayna waxaan ku dhihi lahaa ka wareeg oo nin kale raadso. Wallahu aclam. Su-aasha u dambaysa waxay leedahay, waxaan doonayaa sheekho in loola faahfaahiyo khalwa maxay noqon kartaa? Bismillahi irahmaani iraxiim. Khalwadu waxa weeye nabigeena sal alay wasalam shareecadeenna saad ogsoon tihiinba waxyaalaha xumaanta ah intaynan dhicin ayaa iridaha laga sii xidhaa. runtii waxayna ka mid tahay maxaasinta shareecada inay ka mid tahay maxaasinta iyo wanaagga iyo tashriiceedu siduu u qiimo badan yahay. waxyaalaha kutusaya ka mid tahay xumaanta markii ay shareecadu reebto iridaha xumaanta keenayo dhanna way xidhaysa. zinada markay xarimtay, zinada waxaa keena fiirada, halkaasaa iridu ka bilaabataa, fiiradii baa la xidhay. waxaa la yidhi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. isha laabaa la yidhi. isha laabaadaasi waxa weeye, laanna waxa weye ishu waa sahan, xumaantu markay dhacayso cidda ugu horreysay soo sahamisa ee meesha ka warkeenta waa isha. waxaa ka mid a masalada marka dhawid ka soo hadlayno maxram la-aanta safarkeeda, waxaa ka mid a khalwada oo qodobkan hadda su-aasha ku saabsan tahay ah inay rag iyo dumarku keligood ay meel ku cidlaystaan. waxayna noqonaysaa khalwo noqonaysaa markii haweenay iyo nin labadooda keliya meel cidlo ah ay isla joogaan xumaantuna ka dhici karto. laanna nabigeena wuxuu yihi sal alay wasalam markay labadooda yihiin waxaa saddexeeya shaytaan, laba ruuxoo ajnebi kale ah wixii ilaahay ibni aadamka ku abuurayna ay ku jiraan oo damac iyo doonitaan ah. markay meel cidlo ah isla galaan ninkii odayga ahaana uu la joogo muxuu ka shaqaynaya? ya ayadana xaggu ka soo riixayaa, isagana xaggu ka riixaya, kadibna accidentigaa dhacay, shilku waa imaana markaa. ilaa kaana shayaanu thaalithahumaa, shaydaan baa saddexeeya. haddii lala joogo haweenayda iyo ninka ajnebiga ah, haddayna labadooda keliya ahayn, maalan raggaa badan, waa rag badan iyo hal dumara, markaa khalwo lama yidhaahdo. maxaa yeele maba dhici kartaba. fitrada ibni aadamka say u badan tahay lahuma dad shaadaho fallaaga a mooye, laakiin fitrada ibni aadamka gaal iyo muslim sida fitrada asalka waxa weeyaan in ay rag hal haweenay meel ay wada joogaan kaga xaaja kutaan gaalib maah, gaalib maah. saas daraaddeed hadday raggu bataan haweentu mid tahay khalwo maah. sidoo kale hadday dumarku bataan ragguna uu nin yahay hal nina uu yahay ayadana khalwo maah. fi saxiixi muslim baa xadiidkeedu ku sugan yahay, dumar fara badan iyo hal nin khalwo maah. khalwadu waa mid iyo mid, hadday dumar badan iyo rag badan noqdaanna ayadana iska badaa warkeeda, waa inay nin iyo haweenay, haddana ajnabi kale ah, ajnabi kale waxaan ka wadaa isguursan kara macnaha. haddana meesha ay ku cidlaysanayaan waa inay tahay meel xumaani ka dhici karto. hadday dariiqaas wada istaagaan waa keligood, waa wada hadlayaan, laakiin meeshaa wax ma lagu samayn karaa? ya maya, laguma samayn karayo. meeshu hadday tahay saladaasi marka sidaas weeye
ku saabsan khalwada, siyaabahana khalway ku noqotaa, xukunkeeduna sharcan waa xaaraam. Sababta loo xarimayna waa dhibaatada ka dhalanaysa ay keenayso, oo ah faaxishada iyo zinada iyo diin xumada ka dhalanaysa ayaa loo xarimay. Wabillaahi tawfiiq. halkaas ayuu nagoog yahay su-aalihii gaabiya iyo sheekha weydiinayay.